waqtigeeda ugu badan maxaan ku bixinaynaa waqtiyadeena ugu badan jacaylkiisi meeshii la rabay inaan ku bixino iyo koolkoolintiisii maxaan ku bixinaynaa facebook baan ku bixinaynaa mashquul aroos hebel baan ku bixinaynaa labis maxay ahday asagii loo labisanayn inaan ku bixinaynaa waa waxyaabaha qariibka noqday koolkooli ninkaaga u haas dhiirageli ahow mid kasta gabadh garab mar kasta gabadh garab taagan oo miciise ah adiga la noolow asaga nolosha idinka dhexayso laakiin ahow gabadh markay mashaakilka qabsadaan ama maxay ahayday qofkaani uu culays dareemo marjici uu ku soo laaban lahaa adiga inaad la talisaa loo baahan yahay maanta dhaqaalihii aan loos ku noqday maxaan sameeyaa okay inaad fikirtaa loo baahan yahay aad waqti gelisid leanna waa wax adiga ku saamaynaya qoyskiinu saamaynaya owlaadaadiiu saamaynaa waxaa loo baahan yahay inaad talo fiican oo wanaagsan xaaji saas ma dhacday saas iyo saas iyo saas waa inaad samaysaa waa inaad sanadkan meeshaas iyo meeshaad wax ka soo qaadaa meeshaas hadday wax kaaga jireen iska daa halkan xoogga saar intaad lacag haysa meeshan geli meeshana insha allah khayr kuu noqon doono haddaan mitaal soo qaadano ummuna khadiija rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam markii ugu darnayd marxaladiisa marxaladi waxay markuu ku soo degaayo markuu isa soo duubduubay yuu u tegay ummuna khadiija okay asagoo leh zamiluuni zamiluuni maxay ku tiri markay u tegayna ayadoo dhiirogelinaysa oo ammaanaysa oo weliba sifaadka uu leeyahay sheegaysa yaa wixii hadallo naxariisu ku odhanaysay ilaahay kuma hoojinayo wallaahi rasuul allow ilaahay kuma hoojinayo qof amiinaa tahay qof saadiqaa tahay qof kanaa tahay sifaadkiisa uu leeyahay intay u sheegto asagoo og iyo laakiin way ku dhiirogelinaysay soo maahan wuxuu ka qaaday adadeegiyo inuu geesinimiyo jirco uu qaado kadibna uu bannaanka usoo baxo uu duduubadii iska daayay soo maahayn waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad ahaato gabadh mar kasta zawjkeeda la taliso dhiirogeliso dhib markuu imaado uu maxay ahayday u sheegto laakiin haddii aan markii hanti uu helo aan dhahno keen oo aan la wadaagno nolosha oo dhahno hanti a hesho soo ma ahan haa waa inaad halkaa iyo halkaa geysaa okay markii hantida ay jirto waxaan isku daynaa inaan mushaarkeen markii uu dhaqaale xumo imaadana wari fur aniga kulama noolaanaaye waa nolol cajiiba lagumana kasbada ragga sidaas muuji agtaada inuu qiimo ku leeyahay ninkaaga iyo inuu adiga nafsadaada qof kale oo asaga la mida oo nolol la wadaagayso adduunka uusaba ka jirin waa kelimo ghariiba wallaahi haddii aad gabaray la wadaagto zawjkaaga kalaamkaas ood ku dhahdo qof kale oo nafsadayda siaan kuugu aamina aan ugu aamino xaaji macaane xabiibi maba ka helaa dunyada absolutely qalbigiisa inaada marna ka go-aynin xitaa haddii uu calaf iyo qadari ay imaato marna kelimadii ma iloobaayo gabadhi maalinkii ku tiri qof kale lama wadaagaayo wuu dhihi doona xataa uu ka fikiraa la talo wiilka ay guursan doonto ama qofkay nolosha la wadaagayso ma anuu kalou noqon doonaa qof waxaad noqonaysaa qalbigiisa ku taagan maantoo dhan u muuji ah inaad jacayl agtaada uu ku leeyahay inaad qadarin uu ku leeyahay iyo inaad weliba qiimeyn iyo qof asaga la mid ah aadan adduunyada ku arkaynin oo how gabadh aqbasha codsiga ka yimaada ninkeeda haddii uu ku dhaho adoo labisan oo socda oo hooyadaa u socda iska joog anaa kuu baahane samcan wataacan xaaji ku dheh kelmad lala qaslo qofka afkiisa ka soo baxdo qofka ugu wanaagsan waa asaga la qaado waqtigaaga ugu badan adiga dareensii weliba inaad u baahan tahay asagoo meelaha joogo inuu kuu soo ordaal rabaa isku qurxi gabaree ninkaaga fadla maxaan suubinaynaa maalinkii aroos aadayno labiska iyo maxay ahayday bacweynaha ugu qaalisan 70 dollar 80 dollar ka bixinaynaa sax laakiin habeenkii markaan isaga la seexanayno maxaan suubinaynaa maanta oo dhan diric aan kula jirnay jikadaa ugu ag imaanee xaaraam calayga wallaah weligaa qalbigiisa inaadan hananaynin mana ahaanaysid gabadh qalbigiisa ku weyn lianna maalinkaad tegayso asaga xataa guriga wuu ka dareemaa maalinkaad aroos u socoto wallaahi xaajiga wuu ka dareemayaa guriga wuxuu ku leeyahay jimcaha soo socdo ma waxaad u socotaa aroos leanna lacagaa weydiine haddii aadan asaga weydiinina adoo qof kale weydiinaya gabar saaxiibtaa heblo waxaan u baahanahay sadkaagi saas iyo saas ahaa ma yaalla ama waxaan u baahanahay sad ee qof ayga soo qaada ma helaysaa adiga wuxuu kaa dareemayaa ihaaraad wuxuu kaa dareemayaa dhaqdhaqaaq aad ku muujinayso ood ku weynaynayso inaad jimcaha aroos u socoto aroos shidanaa u socdaa ayaad leedahay asaga wuxuu isku arkayaa agtaada markaas inaada waxba ka ahayn leanna wuxuu isweydiinayaa gabadhaan markaad la nooshahay eed adiga kula joogto waxay wadataa diracay jikada kula jirtay markay laakiin aroos aadayso $100 ay qaadataa
اوكي وحا وين اروسكا اديغا لكن كوما وين قلبيغيدا ويسويدينا يا سو ماهان اديغو اوودو ان اد كو قرخس حاجيغاغا او سددكا قاركود اد او خيرتا اسغا او ولي با او شيكتي لعقتنا ادان كا قادين ها كا قادين لعقتا ماركا اديغا سدكو سو غادانيس اديغا نفسدادا ماري وحيابها كلتا او باهانهاي وا مارينا سو ماهان سو غادادي انت سو غادتو oo isku soo qurxiso oo bukiyeer ka tagto oo makeup-ka arooska marka soo marsanaysaa aad soo marsatid oo tinta aad soo hagaajisatid oo adiga dhan aad wada birbirqaysid oo guriga sariirtii aad ka hagaajiso oo casho fiican ugu talagasho hal habeen habeenada kamida balu imo inuu ku waayo aad aragtide inuu qalbigaaga maxay hayday uu ka baxaad aragtide kama bixi karta qalbigiisa laana in qofkan muyulaadkiisa hadduu adiga kaa dhex arka aniga dantayda maanta haddaan gabadha halkan fadhida aan ka dhex arko marna sahliguma noqonaysa soo maahan qofkan hadduu raqbaadkiisa qofkan uu ka helo qof kaleeta maba haweysanahay sax laakiin qofkii baylahsan ee aan u baahnayn inuu maxay ahaydo qofkan hanto qofkii qasab wuxuu ku yahay inuu meelo kale firfiriyo soo maahan rag way damac badan yihiin dooqooduna waa in dhaxal yir sax fanaaniinta way taabtaan soo maahan qofkan wuxuu qiyaasayaa u qalb uu fiirinayaa oo keliya gabadhan structurekeeda gabadhan mara nadiifa muudataa gabadhan markay kula hadlayso kelimo se ay kugula hadashaa waraa yarow hadday ku dhaahdo iyo xabiib hadday ku dhaahdo macayn hadday ku dhaahdo farqi baa u dhexeeya soo maahan oka markasta qalbigaaga marka ilmaha yarka ee hadashay markaad wax ka celinayso hooyo daa haddaad dhaahdo iyo naayo haddee haddaad dhaahdo isku mid maahan markaad hooyo daa dhaahdo way kuu jilcaysaa hayo hooyo kugu jawaabay ilmaha ugu dhaga adag aduu yahay ilmaha aad dhashay ninkana waa ka midli haadaa wallaahi haddii asaga oo adigoo faraxsan oo qoslaaya oo maro nadiifa wata aad u imaato oo darti isku soo qurxiyey oo weliba u muujiyey inaad dartiis isku soo qurxisay oo cuntada cuni lahaa u qurxiyey oo sariirtu seexan lahaa u qurxiyey marna lagama yaabana inaad ilowdo ninkaas waxaad ku samaysay hanasho waanad hanata qalbigiisana kama baxaysid haddii ay suurtagal tahay oo uu jecel yahay inaad isku raacdaan goobo casho waad isku raacaysaan maanta xaaji dalabka waa adigaad leedahay waxaad ka ogaanaysaa halkaas cuntada uu jecel yahay guriga fadlan waxaad ugu dadaalaysaa cuntadu markaas doortay xataa ta koobaaduu weydiiyaa la dhahaa waxay dhahaan kitaabtu ta koobaaduu marka u horeysa dalbado waxaa laga yaabaa in ma taalo la dhaho okay ta labaad waa raqbadiisa labaad fiiri saddex obshinaa laga yaabaa inuu halkaas aad ka istafiido ta koobaaduu weydiiyo haddii la dhaho ma taalo adiga ilan waxaad wadataa moogtahay waxyaabaad ku ogaanaysa tii koobaad waa inaad ogaataa ta labaad markii u weydiiyo ta labaad waa tii dooshiisa labaad waay waxaa lagu leeyahay markaad isku qurxinaysid waa inaad marsataa barafuunada uu jecel yahay haddii aad isaga isku soo qurxisay oo aad sariirta dartii u timid sariirtiina aad qurxisay barafuun uu necab yahayna uu kaasoo uraayo qofkaasi kasbashadiisa maada ku xeel dheeraane barafuunka uu jecel yahay asaga waa inaad marsataa okay sirtiisa dhowr waxaa loo baahan yahay qodobka sideedaad inuu noqdo oy gabadhaani ilaaliso sirta zawjkeeda ama sirta qofkeeda nolosha inay la wadaagto ay u diyaarinayso maxaa suubinaa hadda oo la arkaa laba gabadhii wiilkii hadday barnaamij yar oo khilaafa uu ku dhex maro gurigoodii hooyadeeda ula orday saaxiibteeda ula orday gabadha dariska subaxaaba waa u sheegay habeenkii waxay kii xalay waxaan isniiri moogt saasi saasi saasu sheekadaasu ii keenay moogta haa xalay telefoonu ku hadlaayay saasi saasaan idhi kan war qofkan maxaa u juujuubaysaa adiga maanta hadduu ku dhaho xageed u socotaa ugu yaraan waa ka xanaaqaynaa sax okay nafsadaada marka adiga ma jeclid in lagu juujuubo asaga maxaad u juujuube sirtiisiyu adii asaga idin dhex maray laba carab iyo ilkaa isugu dhowa isqabaan inaad isqabanaysaan waa sax laakiin hagla wadaagin qof kale noqo gabadhaan cabasho badnayn waa jiranahay ha halkanay ka baxday isbitaal hebel aan u baahanahay sidaan iyo sidaan waaye saa iima samaysid waxay waxaa ma laga yaabana inaad samaysay weligay allahay jacaylkaama arkin weligay kelimo jacayla imaada dhihin weligay xitaa kelimo xun kumuusa dhihin halma mar kasta laakiin waxaaba dabci u leedahay gabadh cabasho badan inaad noqoto mar kasta uu wax ku siiyo weligay hal dollar maaday siin inaad leedahay abtigay waagi maadaa wax siiyey maadaa kan yiri hooyada maadaa hooyadii maadaa saas iyo saas yiri daa'iman gabar sheegasho badanaad tah inaad karaamayso ehelkiisoo dhan walaashiis aadan colaysanin maxaan dhahnaa annagaad guryaheenna soomaalida dumaasho ma fiicnaan dhahnaa waxaas waa fikir xun waa fikir aan qurux badnayn waa inaan iska saarnaa
walaashaayo kale tuway walaashaana sirti u sheeganay walaashiisna waxaan u bixinaysaa magac